وفتدي مدحوينا سومالي لان موسى بيحي عبدي او مالنتي لباد كسوغان مغالدة عير قابي حرونتا قوبل كالسناغ ايا مانتا كاقايب غلاي مناسبات قلن شبينة او جامعة السناغ ايو قبط تاي اردي كاقلن شبينة سي او نغونا يدف عدي افراد اي كبحدة جامعة سي وحانو غورين بها الكاسي هاد الكيساق كالدن بيي قدوميا جامعة السناغ علي عبدي هوري اي سيدو كالي معلمين اي مسولين تاكالي اي جامعة سي كوا سيو مدحوينا سومالي لان موسى بيحي عبدي usoo bandhigay baahiyaha jira jaamacadda Sanaag dana madaxweyne adiga waftiga abaa idin kama hadlaqayna imaanti kale aan loo timaadeen nagala soo qayb kartay nagala soo qayb gashaan xafladan aan muxuu ku soo dhaweynayno uguna mahadnaqayno ardaydii baajka afraad ee ka qalin jibisay jaamacadda Sanaag dhibaatoas oo dhan waxa weeye way ka jirtaa jaamacaddu wixii aad jaamacadaas aad nagala qaban karto waxaan doonaynaa inaad noogu dhawaaqi doonto marka khudbadaada aad dhameyso cilmiga barateen waxaad u barateen inaad ummadiina ku anfacdaan marka aan leeyahay cilmiga barateen guriyaha la fadhiisanina meel cidlaha la fadhiisanina lacagna ha ku doonina ee ummadda ugu adeega boqol shucuurtayada iyo motivationkayagana run ahaantii lama qiyaasi karo haddaan nahay ardayda iyo haddaan nahay maxaan ku lahdaa ay maamulka iyo macallimiintaba aad baa u mahadsantihiin jazaakumullahu khayra madaxweynaana waxaan leeyahay kulli jaamacadda Sanaag waxbaad u siday wixeedii insha allahu waxa ka qalin jabin doona jaamacadda Sanaag 82 arday oo ka kala socda laba kulliyadood kulliyadda caafimaadka oo ay ka qalin jabin doonaan 18 arday clinical nursing iyo kulliyadda ICT-ga oo ay ka qalin jabin doonaan toban arday waxyaalahay gaadhay waxaa ka mid ah waxaanu soo saarnay macallimiin educationka ka baxay oo aanu bilaash ugu sameynay inay waxbarashada ku dhammaystaan waxaanu soo saarnay sharciyaqaanadaasi maanta waxay ka shaqeeyaan degmada Ceergaabo qaarkood waxay ka shaqeeyaan gobolka Tagdheer guddoomiyaha maxkamadda ayaa ka mid ah sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheikh Khalil iyo waliba sidoo kale guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Sharmaake Maxamuud Geele Dacar waxaad ku soo beegmaysaan sanaday gobolka Sanaag oo kaliya ay dhex yaalaan 330 kaalimood oo ah barnaamijka shaqo qaran barnaamijka shaqo qaran ma aha mid muruqa dhalinyarada la dhisayo ama ciidan loo diyaarinayo noqdaan waa mid la doonayo in kun wiil iyo 500 oo gabdhood kunka wiilna lagu xareeyo xarunta darar weyne waxa lagu xareeyay saddexgalinta bulshada in yar kadib dawladdu inta kuma deynaysa shaqaysiinaysa marka fursada 330 kaalimooda ka faa'iideysta inta dhimanna ka xareysta waxa halka yareer Sanaag maanta inay tusaale fiican u noqonayaan Soomaaliland sida loogu bushaareeyna oo mudane maxaan kula Sharmaarka Geele uu sheegay in runtii ay noqdeen dad ayaankoodii nasiibkoodii himiladoodii fiicnayd ay maanta noqotay in madaxweynaha nasiib uu helo iyo golaha wasiirada iyo xubnaha golaha wasiirada tirada badan leh gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ardayda jaamacadda Sanaag iyo maamulka jaamacaddaasi u sheegay waxyaalaha uu doonayo inuu haatan jaamacadda u qabto waxaana uu madaxweynuhu halkaasi ka dhawaajiyay in baahiyaha ay soo bandhigeen maamulka jaamacaddu uu wax ka qaban doono gobolka Sanaag iyo dadweynaha gobolka Sanaag oo dhan waxaanu ku bogaadinayaa inay aasaaseen jaamacaddan oo maanta milyo horeeyay ka bislaadeen taasoo hambalyo halkan wax badan baa sheegteen baraabti waanu sheegay waanu yar faqray odayga jaamacadda war maxaa u daran marka wuxuu yidhi saddex kalaas oo waxbarashii hadda maanta waa la bilaabaa oo gori sharci baa ku xidhaa waxay wixii dowladdu dhiseen qandaraas lagu bixiyo ay soo marto oo loo tartamo taana xalay waxay qandaraasi waxaa mana qaadanaya anu managa waxaaba hayna qandaraaskii waxaa qaadaya maamulka halkan jooga barasaabka iyo meeyarka iyo diinku cidda halkan dhismaha wax ka qabato kuwa ugu wanaagsan iyo tagadooda soo maray oo dee soo xalaalayayo qandaraasa noqotay aroorka qandaraaska halka macallimiintu waxay ka cawdeen meel ay fadhiistaan ma hayno dee macallinka waa sharafdarta in loogu yimaado meel horta xafiiskii presidentka maxkamada jaamacadda xafiiskiisa oo qurux badan iyo qalabkiisa halkaa dhig xafiiskii macallimiinta ku dar
أوديسن حبيس ما علمت هو بسيه قارب كوه حبيس الدرود حاج إسماعيل تاعه اسمه هذا الله أنا بيرك وياي هاي نهر ماي هاريك ماي ماي وابر كذي هلا يا رواد إلا وحي ولا مي مر والله ما عندي حواس ما وحاس هيدو مش ذريك هذا لعكتي واحد اللي بقولي كنت من اليوم بعده كنت من لقوي كنت كانت سنة جوا ظروف قارة إيران وأكبر بريدة صحيح وحيك هلا أنت أسوأ أنت هيك ضربته مثلنا أراوس حكومة هذا ديان شيء جنبه الحوينا برسنا تشام عضو وحرة على سلامة قلبي هذه برا ولو ولو غيره قال لي أنا كل سنة سكنا يقهو شر مارك أنت ليش شيء جاي هيدا شقارو واحد بدر هنا حبلوه متى جيال كامل واحد هنا يوم شنت بقوله حبلوه قبله يجوعي وحنا مولاي ما حبلاه وقالين إن قرين ما ينادي بدر يجي نقوله كيف هو هذا إنه واحد سلامنا لقى كني ديتين سيادرتين بقول كيف صدق gabagabadina waxa halkaas ii shaahadooyin lagu gudoonsiiyay ardaydi ka qalin jabisay jaamacadda Sanaag oo dhameeyd 82 arday oo bartay cilmiga kombiyuutarka iyo waliba sidoo kale cilmiga caafimaadka Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Cirka